أقوم بيكو سارم مرقو سيمد وحان لهيل انتا محاقو لصيمن مناسبة دان ويهيد مدبال لارن اسلامر كاسين اي كسو غيب غلين اردي دي كاف لحدي جامعة سيمد مامول كساري جامعة مسؤولين كترسان دولة سوماليا او اي كجيران حلبانو وزيرو كواسيو كميدا بهذا الجامعة مرتشرف كرايا لغو حسيا هبينكا ناديقا غلين جبياشا سيمد وحانا يسوقو جرتي اسبراشية سو بندقيدا قولها اي قارين اردي دي كاف لحدي جامعة سيمد وقورينتي انجنير محمد محمود قدومي كحقينكا اكاديمية جامعة أنا ماذا حقودي قبل غابدة سنة قردة شنية لباتناد إيه كسو وريقتي أساسك جامعة أياد ده فوري هبين كان وين إن ذيك غلين جبياشا إساق أو سودوويي مضاشن أكو سودوويي حبني كردونا إيه كسو غيب غري مناسبة ده وحاجرتا أرونا بجامعة أيضا دات آن لكال دورين كريوهاي واح بران قبطي برشادة لغي قانو لكن دات آن أقراني إنان سنة قرد كستا أما محل أرونا نيت كسبك للجوجين أول مرينو مركز طول خوف وشادوين أنسين دونو أيام دورك دونسين دون جنة لله إرادو بروغرام كانوا ونور بلابين هاي آدي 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 كيوم هاد إلنا يا سيدي شرفت لي هو بشي إنا دي رسو غير بشان مختار آدن حسن قدوميها عصوب إقلن جبياشا جامعة دا هي حفلة دهبين كنا ديق إقلن جبياشا كقه الله مهمة دي اسكو حرنان تا إيا وضا شغين تا بهوين تا جامعة دا سمت يوم موسكا اي لادا هاي ان جامعة دو ادبال دكتو شان اي اللاباتن قوريدي كسو وريغتي مركي لاس آسي وحانا او سيدو كلا ديرا دا ساري امهد علينتا نمان حبنه مدرشا كسو غيب غلي او اي مسولين تو كجران انت اي فلاشادو اي تسالين تي نولا اكتا هاي ايو وحقبت كي نولا اكتان دونا بهدا قلن جبياش جامعة دا سيمت وحان ليه هاي aragtidiina iyo fikirkiina noo kaaba hana inaga bakhiilina anaguna balanteena waxay tahay qalin jiliyaal macno leh oo magacooda sareeyo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhinaca kale gudoomiyaha jaamacadda simada dr abdulkariin oo madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in jaamacadda oo 25 sano jirto ay hadda rabaan in wax weyn ay ka bedelaan sidii ay wax u dhigi jireen jaamacadda sida ka warhaysaanba لاتن شان سنة جرتا لاتن شان سنة كده بحر بناء سيد وحلو دقي جري سيد وحلو برج جري بينا وحكة بدلنا جامعة ده هي قرتي جامعة هالعبور وحنا عربنا إنا دقنانا و outcome based learning أما outcome based education وحنا كلون ربنا إنا جامعة ده كده من جامعة experimental learning وحبر شدة ده كبحه دلني هذا نقلن جبياشة جامعة ده كقلن جبيي iyo odayaashaba meeshaas waxa uga furan door aad iyo aad weyn oo ah jaamacadda inay ku soo guriyo noqdaan intaas ka dib madaxdii iyo masuuliyiinta kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabada ayaa madasha ka hadlay iyagoo diirada saaray ahmiyadda ay leeyihiin munaasabadaha ceenkan oo kala isla markaasina lagu raadinayo baahweynta jaamacadda iyaga oo bogaadiyay dadaalka ay wadaan hoggaanka jaamacadda ee hadda أنا وأنا كمل نهاية الظروف أنا وحكو برهنة ما أنت الظروف كدوان وحكو برهنة إنسان أستاذ إن محوها محمد بشير وحوش يا جاي إن الظروف تمرك أي وحكو برهنة إن أي فور لا سنة أنا قلنا نفتيني بابا دباتك وقمني إن محوها قفك السنة ما أنت الظروف تسو وحكو برهنة يا لكن الظروف أنا قاعد صامرني وكدوان إن مالين كاس وحرجيني إن شاء الله هرمر إن تجاري دونتان كدوان متك أنا ما أنت أرجار سنة كفي عن كنا ونكسن هذا وما سن السمت isla markaasna garab istaaga iyo wax qabadka simad ay ugu jirtay bulshada horumarkeeda in la sii joogteeyo isku xirnaanta iyo maxaan raadahay horumarkaasna la sii taabagelay intaasii ku saabsan tahay islaahay kelmadda waxa kala raba inaan u hambalyeeyo gudoomiyaha aan wali alumni maadaama ka tirsanahay gudoomiyaha dooran oo aan wali xafiiska la wareegin oo halkan qodbad cajiib ka jeediyay oo aan sugeyno inaan maxaa la dhahaa maalintiisa calay masaarkiisa aan ka qayb galno oo intaan masterka soo qaadano la yaabeyno la walaa hebel master uu soo qaatay waa la soo dhaafay doctorow maalintaada ayaa la rabaa inaad ka shaqeyso maalintaaduna waxay joogtaa sidii loo kala soo rilahay dadkaas ee leveladaas kala leh
dadkaas aan sheegayna waa dadkii maalintaas qalin jabiyay oo maantay in badan oo kamida jaamacadda Siimad weli criteria-das ay professorship ku bixisay ayada kuma dhawaaqin laakiin in badan oo kamida ay professor astaahilaan ustaad Jimcaala ka dhawaajiyo sheego yiri researches ay qabtaan sanadkan kaliya intay publish gareeyeen sheegay marka waxaan jeclaan lahaa madaxda jaamacadda inta ka joogta vision ka soo socda inuu noqdo 25 sano kadib professorship-ki iyo wixii ka dambeeya sidii loo aadi lahay alumni-ga intii taagneed aad baan u raali gelinaynaa intaani fadhideena waa xogaa waan nasanay warku sidaas u dheeraaday gabagabadii waxa munaasabada soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxmuud abdiraxmaan beenabeen isaga oo dul istaagay wayihiisi jaamacadda aadahan la shaqeynaa dadka ugu badan ee safka hore ku soo baxo waxay ka imaadaan jaamacadda Siimad wax kalena waxay arintaasi na tusinaysaa tayada ardayda ee leedahay halkan ka soo baxo sidoo kale qofka inta ka soo baxa markuu yaqaan madaxdii meeshan oo madax ka soo noqotay dalka oo hadda madax ka ah oo qaybaha kala duwan oo baarlamaanka iyo wasiirada iyo agaasimiyaasha guud ee BSA-da halkan ka hadlaya oo dhan ay tahay adigana waxay ku muuqataa meel dhow inay ku taalo inaad dalkan madaxdiisa ay tahay future-ka Soomaaliya aad iyo aad anagoo aad ugu faraxsan Ilaahay inta aan haysanana inuu noo laba jibaaro baa haddana dadka halkan jooga oo macadkan ee jaamacaddan ka qalin jibiyay fursadaha ay haystaan Soomaalida kale way ka fursad badan yihiin marka caawa habeen hadalmaha waa hambalyo waa bogaadin aadan idinka mahadcelinayna madaxdii soo qaban qaabisa hoggaaminaya saaxiibkeen Cabdikariin iyo bahda Siimad oo dhan aadan ugu hambalyeynaya uguna bogaadinaya gabadheena barnaamijka xiriirnaysay ustaadadana waa waanu hambalyeynaynaa wa mahadsantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu barnaamijkan waa noo xiran yahay networkinkii isdhexgalkii isbarashadii unba halkan laga qadir Cismaan Urbaynta dalsan Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet